madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaaray xarunta carbiska shaqo qaran ee deegaanka Dararweyne waxa uu salaan sharaf ka qaatay dhalinyarada loo jeeyay ka shaqaynta danta guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka qayb galay munaasabad loogu fuuladeynayay tufcadii labaad ee ka qalin jabisa barnaamijka shaqo qaran oo tiradoodu dhammayd 404 wiil. Waxaana madasha madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka gaadiidka, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ciidanka qaranka, booliska, asluubta iyo badda, iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland iyo ku-xigeenka maayirka caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf kale. Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Muadinka ayaa si qoto dheer uga warbixiyey tallaabooyinka muuqda ee u hirgalay akademiyada shaqo qaran ee lagu jeheynayo da'yarta Soomaaliland. Mudane madaxweyne, dafcada labaad ee barbaarinta shaqo qaran ee maanta tababarku u xirmayaa waa aqoonyahanno xula oo ku yimi tartan furan oo leh xirfado iyo aqoon kala duwan oo heer jaamacadeed ah. Waxay buuxiyeen kaalin kastoo looga baahnaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaatay in akademiyada shaqo qaran loo soo magacaabo talis iyo macallimiin u gaar ah oo xul ah. Waxaanu dhisnay hooy cusub oo ka kooban 4 guri oo isugeynta ay qaadi karaan ay dhan tahay 400 qof iyo 40 musqulood iyo xamaamo oo wada jira. Waxaa akademiyada ku soo kordhinay dhismaha hoolweynaha lagu cunteeyo oo cabirkiisu dhan yahay 530 iyo 510, kaasoo ku qalabaysan kuraas iyo miisas shub ka samaysan. Waxaa kaloo sanadkan kulliyadda ku soo kordhay dhismayaal adeeg iyo maamul. Waxaa kaloo ku soo biirnay hooso gaadiidka la dhigo. Waxaanu goobo ka mid ah akademiyada gudaheeda iyo xayndaabkeeda hareerihiisa ku xidhnay ama ku rakibnay 430 kamaradood oo kuwa ilaalada amniga ama loo yaqaano CCTV. Dana madaxweyne, waxaa akademiyada dhexdeeda aanu ka samaynay jid laami oo roog ah oo dhererkiisu dhan yahay 820 mitir. Taliyaha ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland sareeye Gaasnuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Maxamed Aade Saqadhi Dabagale, iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdillaahi Abakar Cismaan ayaa bogaadiyey horudhaqaaqa horumarka dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ay ku tallaabsadeen. Waxaanay da'yartan kula dardaarmeen hirgelinta himilooyinka qaranka Soomaaliland uu leeyahay. Mudane madaxweyne, adduunka taariikh baa ka hadhaa. Hawshan hadda aad bilowday sannadkii hore iyo sannadkanba waa wax ku cusub geygan. Hadda halkii aan ka nimid iyo meelo qaar kaloo inagu dhowdhow waa wax ku cusub. Waxaa taa u hurtay inay dhalinyaradii badda isku tuuraysay waddankooga aaminaan oo shaqo ka helaan iyo aad kalsooni madaxweyne u siisay. Makaahiistariga way ku gelaysaa taariikhda. Mudane madaxweyne, anagu siduu agaasimuhu sheegay ciidanka qaranku halkan wuxuu ku leeyahay oo qudhaata nabadgelyada iyo macallimiinta. Waxaa runtii mucjiso ah ama isbeddel weyne ka muuqdo ama aan isleeyahay taariikhdu in badan way xusi doontaa goobtan maanta aynu joogno oo berigii Soomaaliya la odhan jiray halkana waqooyi galbeed loogu yeedhi jiray meeshii kaydkii taangiyada waqooyiga ahaan jirtay ee lagaga duuli jiray dadka Soomaaliland oo dhan. In maanta isbeddelkan uu ka dhaco oo loo beddelo meesha halkii dadka lagaga duulay laga soo saaro dadkii dalkan dhisi lahaa, dadkii dalkan hogaamin lahaa iyo maskaxdii cusbayda mustaqbalka, waxaan isleeyahay runtii waa arrin taariikhdu in weyn iyo weyn qori doonto. Waa ta maraysa maanta in aqoontii Soomaaliland inta la ururiyo iyagoo markii horena akademi ahaa haddana loo beddelo inay noqdaan hogaamiyaasha ciidamada mustaqbalka dheer. Waxaan jeclaa marka koowaad inaan Ilaahay u mahadnaqo, marka labaadna inaan u mahadnaqo madaxweynaha iyo gruubka shaqo qaran ee hawshan maanta aan halkan u fadhino
taabagaliye suurtagal ka dhigay aad iyo aad baan jecelahay inaan ugu mahadnaqo marka xiga waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa agaasimaha iyo tiimkiisa ana aaminsanahay waan wada shaqaynay saddexda habeenimo way hooyeenayeen halkan waxa qeyb jirta weeye aad iyo aad baan u bogaadinayaa ugu hambalyeynayaa ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa tacabay sameeyeen tacabkoogaas inuu wax xasiliyo mustaqbalkana uu xusi doono qarankani waa legacy uu ka tagayno xukuumaddan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa bogaadiyay tufcaddii labaad ee ka aflaxda barnaamijka shaqo qaran waxaan ku abaleynayaa oo ku amaanayaa marka hore inaad noqoteen intii markiisii cilmiga loo baaray aqoontoodana ku soo gashay oo qofna aanu khiyaamay dustusiyo gacan qabad ku imanin laga bilaabo maanta waxaa ka mid jira ciidanka qaranka oo ka yimid baati ma tihid qorshe oo la marka dalka loo baahday dhibaatooyin aadana waxa tahay fursad yar soo horeeya beesha aad u tirtay maanta dagaalkii uu weynaa meel ku jiraa faras ee moodo yaalamayna wacyi gelin bay u baahanahay xoog bay u baahanahay dhammaan kuwa hore ee koodu ma shaqada qaranka waxa ka ogeeyay fursad yar halkeen lagu aadana tagay waxaan iska xadaynaa barasaabada iyo gobolada waxaan iska xadaynaa degmooyinkooda waxay diyaar ku ahayn wixii looga baahdo mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warbixiyay ahmiyadda shaqo qaran ay u leedahay hayaanka lagu beegsanayo higsiga qaranka Soomaaliland uu leeyahay halkan markaa waxa ku dhaca dowladda gobolka waxa weeye inay maskaxda sidaan u fikirro ay u hoggaamin doono dalkeena jiilalka soo socda ay bedelo waxa loo baahday in la isu keeno intii reer kan dhalinyarada waqtiga ugu habboon ee kan la baaro transformation in la bedelo fikirkeedii oo isboys goob goob reer iyo hebreer ahaa oo wax lagu wadaago marka halka waxa uu keenay inaan isla baranno dowladnimadu waxay tahay waxay doonayno iyo sidoo kale qabanayno qoladii uu tacliinta aqoonta aan barateen intaas aan kala gurinayo haddana tababaranina qorada saxdaada ka bedelinto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa la dardaarmay da'yarta lagu carbiyay barnaamijka shaqo qaran dhalinyarada shaqo qaran rayidu warba waxa la idinka doonayaa dalka xirkaysa soo dhow jirba aad ku dhowdahay waxa shaqaynaysa soddon sano ka bacay lixda baa gaaraysa soddon ka sano waxa laga rabaa dadkii gaarsiin lahaa technology iyo horumar iyo mushahara waca iyo wadooyin waca haddii saaskii iyo nabaddii iyo dowladda aanu deegnay dadka lagu wareejinayo inaan doonayaan inay qaadaan waa taa waxaan u baahanahay inaan dalkeena si cilmi leh u hoggaamino halkan waxaan ku dhigayaa inaan fariintaa qaadaan oo ku dhaqantaan qoladii shaqada madaxweyne Muuse Biix Cabdi waxa uu dul istaagay guulaha lama ilaawaanka ee Soomaaliland u qabsomay muddadii ay jirtay Soomaaliland 20 sano cidma ictiraafay dowladda ma ictiraafay dhaqaale buuran lama siinin oo dowladda maanta deeq kuma noo baan wax ma siin IMF wax ma siinin cidii wax u sheegan mayso soddon ka sanadoodna way koraysay oo maalinba talaabo qabsay oo waa qala ka dhisan cidda aqoon Ilaahay mooyaan waa kalsamaanta iyo isku kalsoonida waa wax wada qabsiga waa marka wax la kala tirsaday isu taraasul waa marka wax qoysan qaranka dhow laakiin dantaada sheego waxa qaranka ka qabsaday uga tag gabagabadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shahaadada sharafii guddoosiyay shakhsiyaadkii mas'uuliyiintii iyo shirkadihii gacanta weyn ka geystay hirgelinta barnaamijka shaqo qaran waxaanu madaxweynuhu kormeeray qaybaha kala duwan ee akadeemiga carbiska shaqo qaran uu ka kooban yahay